mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee magacooda loo soo gaabiyo Solja iyo wariyaasha ka hawlgala warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ayaa qaadacay isla markaana sharci darro ku tilmaamay guddiga dib u eegista rusqadaha hay'adda warbaahinta oo uu shalay magacaabay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleebaan Yusuf Cali Korre sidoo kale diiwaangelinta saxaafadda online-ka ah oo aanu mid awood oo sharci u ogolaanaysa cuskanin wasiirku kulankani ururka saxaafiyiinta Soomaaliland ee Solja soo qaban qaabiyeen oo ay wariyaashu isugu yimaadeen oo maanta ka qabsoomay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay la taliyaha sharciga ee Solja garyaqaan Mahmoud Abdel Rahman Muhammad Kurraase iyo Abdel Fattah Ismail mursal oo isagu ku hadlayay afka saxaafadda online-ka ah waxaana yiraahdeen dad isxil qaamay baa 80% oo dhalinyaro badan ayaa wax ku qora new media ama online media wax ku baahiya dawladdu door ma siinin warka warbaahinta kale ee ulama sinna ay dawladdu warka siiso wax dhaqaale oo ka soo gala oo ay dawladdu ku kabto ama ku kaabto ma jiro aqoon ay dawladdu ku kabto ama ku kaabto dadka ka shaqeeya ma jirto sidaa daraadeed marka meel shirka ay ka jiro xarunta wasaaradda warfaafinta lafteeda ha ahaato inanka YouTube ka shaqeeya ama inanka website ka shaqeeya gal markuu is yiraahdo waa loo diidaa oo ulama sidna warbaahintii kale warkaas la qabanaya ee ay ahayd sharciyan inay warbaahintu u sinaato fursad goftaad ma jiro marka mas'uuliyad marka hore la iska saaray ama marka dambe la iska saaray ima kale ma jirayso oo inoo ma muuqato mas'uuliyad ay saxay oo de loo soo laabuleynahay qoys kala ma aqbalayna baan leenahay anagu maadaama la marka hore dawladdu wax dooraba na siinin maanta inay cashuur tiraahdo waan idinku soo rogaynaa guddiga hoos imanaysa ruqsadaad qaadanaysaan hada wax sharci ma aha dalkana in sharci lagu wada shaqeeyo wanaagsan Soomaaliland 30 sano jirta 30 ka sano shuruuc badan baa dalka laga hirgeliyay haday mid saxaafad tahay iyo haday mid kala tahay war wixii sharciga in lagu wada dhaqmo ayaa qurux badan guddi sharci darraa waxaan leenahay ma aqbalayna wasiir liisa sharci darraa loo sameeyay ma aqbalayno cashuur sharci darraa laga qaadana ma aqbalayno laakiin sharciga aan isugu nimaadno sharciga aan ku wada shaqeyno heerkaas ayaa awood badan ku siinaya adiga laftigaaga u siiray heerkaas dawladdu ha ansixiso oo baarlamaanku ha baas galayo dawladdu qolay wasiirada ugu horyaala way haystaan dawladdu ha sii deyso haday doonayso in si sax ah loo wada maamulo saxaafadda iyaguna doorkooda ay qaataan inaguna doorkeena u xadidnaado hadii kale intu kaas qabyada yahay kanal meel la iska dhigay in lagu wada dhaqmaynin hadar fowdo kuma wada shaqayn karno laga mar walba sharcigan u hogaansanahay iyo madax banaan la dhibayo cid kale maanta oran karta waxa naga soo gaadhay seminar waxa naga soo gaadhay waxa naga soo gaadhay ama ugu yaraan bal wax horumar warbaahinta ka hadlaya ma jirto kaliya waa labada jeer aan xasuusano waxaa loo wasiirada warfaafinta hebel xiraysa wasiirada warfaafinta hebel ruqsadda kala noqotay wasiirada warfaafinta hebel eedeynaysa saasoo hadana intaanoo ku qabnaa wax dib iyo culays midna ma hayno gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha ururka saxaafiyiinta Soomaaliland Mahmoud Abdi Jamaxuuto waxaana hadalkiisii kamid ahaa waxa aan wax laga wareegina in dalkan xeer saxaafadeed leeyahay xeerka saxaafadu uu si cad u qayaxayo cidda leh awooda diiwaangelinta waxaanu ognahay 30 sano wasaaradda warfaafintu inay tahli kari weyday in ay samayso ruqsad saxaafadeed macnaheedu waxa weeyaan meel ay u soo marto iyo sharciyadu u fasaxaysa baan jirin sidaas daraaddeed bay u samayn kari weyday marka ay noqoto xeerka dib u habeynta lagu samaynayo saxaafadda sidoo halkan gareeqaan ku soo bandhigay ama wasaaradduba ay ogtahay ama wasiirkuba uu og yahay waxa uu si cad u qayaxayaa cidda leh awooddaas ruqsad bixinta ama siinta kaarka saxafiyiinta waxaa iska leh oo cad oo xeerkaasi dhigaya in ay leeyihiin guddida heer qaran ee iminka uu wasiirku ka warwareegayo ee ay xukuumaddu ka warwareegayso sidoo kale waxa uu shuruudo u dhigayaa sida hay'adaha warbaahinta ruqsadda ku helayaan waxa cad in xeerka saxaafadda ee jira uu cadaynayo saxaafadda Soomaaliland inay hal mar uun ruqsadda qaadan karto ama hal mar uun ay isdiiwaangelin karto wixii intaa ka soo hadha in ay xeer ilaalintu leedahay ee meel ay wasaaraddu ka soo gashaa aanay jirin waxa halkan gareeqaan ku soo bandhigay in ay kala duwan yihiin ruqsadaha sida loo maamulayo maadaama saxaafaddu tahay tiirka afraad ee qaranka waxa cad in aanay meel laba kaga qornayn sharciga saxaafadda jira in mar walba la cusboonaysiisto maadaama ay xeerku soo cadeynayo waxaanu qabnaa soorta horena u cadeysay in digreetadii hore wasiirka ka soo baxday ay sharciga baalamarsanay waxaanu maanta halka ka cadeynaynaa isla gudida labaad ee uu sameeyay digreetada hore ee dhaqan galisaana in sharciga baalamarsanay Wardin Ali Gabiyayey Televishanka Gobanimo Hargeisa.